bartamihii sanadkii hore waxaa la doortay golaha deegaanka ee magaalada Burco. Waxaa ku soo baxay mudanayaal aad loogu haweynaa sabab badan oo jiraabgood. Mid waxa weeyaan in ashkhaastooda marka la eego iyo kartida la bidaayay, ta kalena waa baahiyaha badan ee magaalada ka jiray. Muddo 8 bilood ay imka shaqeynayeen, maxaa u qabsoomay muddadaas? Ma ka dhabeeyeen filashadii dadweynaha? Su'aalahaas waxaan weydiinayaa martideyda maanta, Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan. Ku soo dhawaada Hoga Tuska Cabdilaahi. Axmed, ku soo dhawow barnaamijka Hoga Tuska Cabdilaahi. Muddo 8 bilood ayaad imika shaqeynayseen golaha deegaanka ee Burco. Maxaa muddadaas idin qabsoomay? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Saad sheegtay Cabdilaahi, waxaanu joognay dowladda hoose ee magaalada Burco muddo 8 bilood ah. 8 bilood oo waqti runtii directionku cadaan karo iyo loo socdo. Ilaa iminka waxyaabaha noo qabsoomay haddaanay dowladda hoose ee magaalada Burco waxaa ka mid ah jidad, waxaa ka mid ah oo aan wax ka qabanay, qaar la dayactiray iyo qaar wax laga qabtayba way jiraan. Dadaaladu waxay kaloo u wadeen inta badan xafiiska iyo qaabka cashuuraha loo ururiyo iyo shaqaalaha laftigooda shaqadooda inay kasoo baxaan. Materiaalka lagu qaado nadaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ay dowladda hoose soo xoojisay waayo meelahaas waxay meelaha ka dhutiraysay dowladda hoose magaalada Burco. Inahaasaan ka sheegi karaya waxyaabaha qusmay lahaa dowladda hoose Burco. Waa si fiican, waxaan rabaa inaan yaro dul istaago arrinta jidadka. Maalmo dhaweyd waxaa maxay ahayd social media la wareejinayay sawirro wadooyin cusub oo dowladda hoose ay dhistay oo aada loo dhaliilayay tayadooda. Arrintaa maxaad ka leedahay? Waan arkayay dadka magaalada Burco ku noolana xaq bay u leeyihiin feedback ama inay ka jawaab celiyaan mar walba waxa soo kordhay. Anigu ka xildhibaan ahaan waqti xaadirka waxaan ku talin lahaa jidadka aan lagu khasbanayn in la joojiyo oo loo leexiyo abaaraha iyo gurmadka abaaraha iyo arrimaha la geliyo. Laakiin waxyaabaha dhaliisha keenaya waxaa ka mid a marka wadooyinka la dhisayo Burco, qalabka iyo daamurka iyo arrimaha eryooyinka la xidhiidha ayaa keenaya inay daciif yaro noqoto. Anu Hargeysaan joogay markaa waddada markii xadhiga laga jirayay, maayirka magaaladuna uu maqan yahay. Maayir ku-xigeenka iyo xoogayaha ayaa sida lay sheegay waddo ku taala xaafad ka mid a magaalada Burco xadhiga ka jaray. Marka anigu maan arag tayadeedana waxba kama sheegi karo. Magaaladana waan kasoo moonaa. Laakiin kulli mar walba dadku waxay xaq u leeyihiin in loo adeego. Mar walbana waxaa muhiima wixii markaa xaalad degdeg ee taagan ama demudnaanta leh. Markaa waddada wax badan kama sheegi karo. Waa si fiican, laakiin markii la commission gareynayay, markii qandaraaskeeda la bixinayay, markii dowlad la go'aansaday in la dhiso, waxaan filayaa inay jiraan halbeegyo tayo oo aada wadooyinka oo dhan waddo kasta oo ay dhisayso dowladda hoose Burco. Halbeegyadaas tayadu ma jiraan? Bidka markii la bixinayay ee shirkaduhu ay u tartamayeen xildhibaanadu shaqaba kuma lahaynba. Si loo waxay markaa iyagu lahaayeen si cadaalad u dhacdo. Laakiin standard wuu jiray. Waxyaabaha aniga iga yaabay waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Burco laga dhisayo dhammaantood xildhibaanada golaha wakiilada helay. Marka maxaa isku wada beegay baan isla weydiiyey moogta. Sidee u helay? Shirkada ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wadooyinka qaatay. Marka anigu shaqo kumaan lahayn, xildhibaanada kalena waa ila mido saameyn kuma lahayn sidii loo bixinayay. Marka shirkaduhooda waxaa isku soo yaro beega horta waan garan waayay. Qodobka labaad, standard wuu jiraa, haa, lagula xisaabtamayo. Kan dadku ay ka qaylinayaana waa kii marka horeba miiska yaalay ahaa standardka noocaasa baan idinka doonaynaa. Standardka haddaba noocaasa sidaad ka waraysad xildhibaanadu waa sharci dejin, kalfadhi bay iyagoo isugu yimaadaan. Iminka anagu waxaanu sii daynaa in wadooyin la dhiso. Laakiin wadooyinka qaabka loo dhisayo iyo hadhowto waanu ka daba tegi karnaa. Laakiin taas waxay mas-uuliyadda leh horta fulinta kow injineerka guud ee dowladda hoose, waaxda la yidhaahda howlaha guud iyo wadooyinka iyo qaybtaasoo dhan baa iskale. Laakiin waxaan filayaa inay shaqadii noo tahay maadaama wixii aada idinku sii deysay inaad ansixiseen in la dhiso, tayadeeda inaad hubisaan oo dee standard wax heerkaas halbeegaas leh in la dhiso inaad. Horta Cabdilaahi, mid aan kuu sheegay dowladda hoose golo fulineed bay leedahay iyo xildhibaano. Shaqooyinka iyaguna way kala duwan yihiin. Fulinta
waxay leeyihiin inta badan waa in golaha go'aan lagu gaaro waxa ka soo baxaya laakiin wadooyinka oo dhowr iminka su-aalood idigu weydiisa haddaan ku noqdo maayorku wuxuu noo sheegay horta laba wado oo g b l g-ga brograamkoodii hore ay ku jireen inay soo dhaceen deetana labadii wado ayuu bixiyey dabeetana halkaasaa hadal ka yimiyey markii dambe annaga oo aanu marka horen waxba nooga sheegin ayaa su-aal gelino ku nihi maxaa labadaa wado maxay ahaayeen dabeetana labadaa wado ay soo baxeen dabeetana halkaasay ku dhaceen dabeetana maayorku isagoo saxaya baan anugu oran karaa waayo haddii labadaa wado oo keliya xoogga laysugu geyn lahaa laba wado qualitile baa soo bixi lahaa markaa magaaladana laba dhinaco kala duwan hadday kaga leeyo asxaabeal deetana laba wadoo kale ayagana waxa weeye ay noqotay markii dambe in la bixiyo qandaraasyadooda marka taasi waxay ku tusaysaa baan odhan karaa dee in xaggan fulinta ay go-aamada keligood markii hore qaateen markii dambe aanu kula xisaabtanno in ay sidan u dhacday tayaduna waxay ku xidhantahay mar walba kharashka la hayo iyo shirkada loo dhiibay iyo wixii lagula heshiiyey in lagula xitabagalo si fiican wadooyinka iyo tayadooda haddaan taa halkaa ku dhaafo adigu laftarkaagu 8 bilood marka laga yimaado golaha aad ka tirsan tahay maxay ahayd constituency si gaara ayaad sii matalaysay si mas-uuliyad shaqsiya ku saarnayd maxaa kuu qabsamay baad odhan lahayd muddadan 8 bilooda aniga shaksiyan anu kolle institution baan ka tirsanahay oo institutionkuna wuxuu leeyahay fulin buu leeyahay iyo xildhibaano iyo fulinta oo iyaguna agaasimayaasha iyo dowladda hoose waa laba dhinaco dhinac waa golahan la doorto 5 sannadood baa maraya la yidhahda golaha deegaanka waxaa jira golo kale oo iyagu shaqeeyaan isbedbedelin in badan oo sometimesna anu waan isweydiiyey waay 3 sannadood baa arkaysa qof meel keligii jooga ka shaqeynaya waa agaasimayaashaiyo howlwadeenada kale marka aniga ka axmed ahaan haddii la eego inta badan afkaaraha aan u arko anigu inay sax yihiin dee golaha waan keenaa qaar waa la qaataa qaarna lama qaato waayo liidarka haddaynu aaminsannahay dee waxaweye meesha marka uu liidar jiro meyorku waa liidarkii ama hogaamiyihii dowladda hoose waxyaabo badan isaga ayay tahay siyaasadiisa siyaasadda iyo waxa uu kala mudnaanta sida u kala siinayo isagay tahay laakiin waxyaabaha guud ahaan noo qabsoomay waxaan odhan karaa dowladda hoose waxaa ka mid ah dee miisaaniyaddii oo qorshaheedii aanu dejinay so far muddaduna way kooban tahay waxyaabo badanoo noocaasoo dee howlmaalmeedkaasuun inbaan dee anuguna qeyb ka ahay ma oran karo anugu dee waxaasaa ii qabsoomay ma oran karayo anugu waxda maaliyaddaan ka tirsanahay waxda howlaha gudaha dirta su-aalaad iga weydiisay tusaalahaan kamid tirsanay maaliyadda saan kuu sheegayna inta badan gooluhu unu shaqeeya haddana marka qaarkood maayarka fikradiisa oo waa sababta anugu aan leadershipka u aaminsanahay marka maayarku miisaaniyadda oo kale markii hore dee waxa weeye waxbaanu ka filayn marka odros baanu samaynay laakiin 8 bilood iminka ay socoto sida muuqata waxay u agtahay magaalada markii ay xataa noo soo baxeen tirada guryaha ee magaalada ku yaalla markii dambe wixii aanu odrosnay inaan la gaari karin waa u agtaa marka dakhligu inuu ka yaraanayo ayaad filaysaan si aad rajaynayseen dabcan anu waan isleeyahay waayo sababo badanna way yimaadeen oo abaartu ay kamid tahay oo sixir bararku kamid yahay taasoo iyada qudheedu khasbaysa inaan tacriifada la bedelin tacriifada iminka mulkiyadaha ama ardiyadaha lagaga qaadaa waxay jiraan waqti dheer 20-kii sannadood ugu dambeeyey waxba lama taataawan marka annagoo dadkaga u turayna dee isbedeladii aanu doonayna inaanu ka samayno xaggaas lama samayn mid ba aniga hadaba tahay dheer anigu aragti baan qabay aragtida maayorku qabayna mid kale ahayd maayorku isagu priority wuxuu siinayay cashuuraha anugu halkaaba muhiima waan arkayinba marka qaarkood anu waxaan muhiim u arkayay dhul baa jira magaalada bartameheeda ku yaalla oo waxa weeye iminka waxaan ay yihiin anay macno badan ugu fadhiyin magaalada oo haddii laga faa'idaysan lahaa sida tusaalaan xerihii militariga iyo xeradii gaasta iyo iskuullo ku yaalla faras magaalihii magaaladaba laga shaqaysan lahaa oo haddii dhulkaa la iibiyo oo deetana magaalada wax loogu qabto waxbay ka tar lahayd waxaan kaloo anigu aragtida dhaqaalaha markaan ka hadlayo oo aan u arko afkaarahay dhaqaalahan ka aaminsanaa dowladda hoose burco inaanay ka muuqan waxaa ka mid a waxaa jira waaxa fara badan oo ay tahay dowladda hoose inay maamusho oo aan gacantayda ku jirin waxaa ka mid a waa kawaanka hilibka lagu qasho waxay dowladda hoose inay maamusho iminka dad brayfada baa maamula kii kalluunka lagu qalinayay dad brayfada baa maamula wakaaladii biyaha somaliland oo burcona waxa weeyaan wax kasta dowladdu ma leh dhaqaalaha maxaa dowladdu faragelin weyn kuma samayso haddii doonaysa mid bay samaysan lahayd laakiin haddii kuwan ay samaysteen dad shacaba dad shacaba may sameyn dowladda hoosea loo sameeyey iyo dadka magaalada ku nool kawaanka magaalada burco hadday tahay iyo wakaalada korontada magaalada waxaa loo sameeyey dadka magaalada burco ku nool sidaa daraaddeed dad dowladdii hoose hore
ama daciifnimaha ka ahaato ama ha tahli kari weyde inay maamusho korontada magaalada way awoodi kari weyde deetana privatizationkii xilligiisii ilaahay Soomaaliland ka dhacay xilligiisii ilaahay waddanka Soomaaliland madaxweynaha ka ahaa waddanku wuxuu ka baxay gacanta dowladda uu ka baxay hay-ad walba ka baxday ilaa iyo uu gaadhay cashuurihii caadiga ahay la qaadan jiray inay ka baxeen gacanta dowladda marka burco taasay kala mid tahay marka hadday tahay wakaaladda korontada iyo hadday tahay labadaa kuwaran kuu sheegayo iyo hadday tahay cisbitaalka magaalada waa inay dowladda hoos maamusho maxamed xuseen maaradii loogu jeclaa magaalada burco soo maray wax badan oo runtii ka qabtay qalad weyn uu sameeyey baa jirta laakiin wakaaladda biyaha ee magaalada burco dowladda hoose inay maamusheed isaga go'aan ku saaray oo ka dhigay inay gaar loo maamulo marka markii sourceskii ama ilihii dhaqaalaha magaalada burco dhan ay dad private gacanta ku hayaan adeeg sidaba dhaqaale uga heli karaysaa sidaba ugu tirsanaan karaysaa cashuurta yare aardiyada laga soo qaado ama dadka suuqa jooga laga soo qaado kuma tirsanaan karaysaa waxaas taas waa xaqi dakhliga guud ahaan laakiin horumarka dhaqaale ee magaalada door nooceeya ayay tahay in dowladdu hoose ka qaadato waxay dool halabuurnimo ah creativity iyo waxaan ay gaaladu yiraahdaan entrepreneurship iminka tusaale ahaan togan weyn ee magaalada burco mara annaga iskale dowladda hoose iskale haddaanu xaadhno oon meherada ka dhigna gibiisa ama meelo kubada lagu ciyaaro ama restaurants de creativity-ga annagana laga doonaya marka mushkiladu haysta waxay tahay dad badanna ay inta badan ay indhaha ka laliyaan wax weeye magaaladu maayar bay leedahay meher ku-xigeen bay leedahay xoogay leedahay saddexdaasa lagula xisaabtamaya iminka guulaha ay gaadho iyo guuldarooyinkay gaadhoba marka guulaha deegaankaxilkoobitobanka kale maxay qabanayaan waxay qabanayaan soo jeedin baad samaynaysa tusaale ahaan golahana discussion baa ka dhacay inta badan laakiin maayar kuma qaadanaya dee maayarku inta badan policygiisa isagaa leh policyga maayarka iyo baa leh xisbiga uu ka soo baxay labadaasaa lagula xisaabtamaya waayo waxyaabaha runtii iyadana cajiibka waxaa ka mid ah golayaasha deegaanka caalamka lama siyaasadayo laakiin faysal cali waraabe oo aan anigu u arkayday inuu yahay in siyaasiyo siyaasadda caalamkan wax badan kala socdaa halkuu madaxweynaha xoogga ka saari lahaa xisbigiisu noqon lahaa xisbi comitator oo madaxweynaha raadiya ayuu dowladaha hoose culayska saaray marka isaga waa lagula xisaabtami karayaa dowlada hoose laakiin sidee baad u leedahay lama siyaasaday waxa weeyaan waa grassrootkiiba waa halka maxaa ugu dhow ee dadkii adeeg laga siin karayo ee xidhiidh ay ka yeelan karayaan maxaa xisbigii oo dadkii waa si fiican maayarkeena inaan kuma tartanno haddii maayarka lagu tartamay saddexda xisbiga waxay samayn lahayn inay maayarka ku tartamaan deetana lagu kala adkaado laakiin may dhicin waa gola waxa la soo doortay goluhu marka wuxuu u baahan inuu wada shaqeeyo dabeetana iyagu waa inay iska doortaan maayarkooda maayar ku-xigeenkooda ay goluhu wada shaqeeyaan laakiin faysal cali waraabe inuu soo faragashado dowladda hoose magaalada burco uu yidhaahdo hargeysa caynkano deetana burcana sidan ha noqoto dee waa political issue bay ka dhigay arrinkii markaas arrin siyaasiya buu noqda ma markii xilkii la dooranayo baad sheegaysaa mise iminku gacantayda kula jiraa dabcan markaasaan sheegay marka xisbigiisu inuu maayar magaaladii ugu weynee labaad ee ugu weynee dalka noqdo waxa u tahay maxay ahayd credit bay u tahay sharaf bay u tahay ta kale maxay ahayd wax lagu tixgelinayo maxay ahayd recordka u gelayay u tahay waayey faysal cali maxamed madaxweynaha xoogga u saar waayey halkuu maayarada xoogga saaray waa su-aal isagaa weydiinaya ta anugu hadda baan kuu sheegay waxay tahay doox baa magaalada burca dhex maraa dooxaas waa dhul aada u ballaadhan oo ay dowladda hoose magaalada burca leedahay dooxa haddaanu hal abuur samayno waxaynu samayn karanaa meherado badan baanu ka dhigi karaynaa business naga soo galo marka halka oo maayarka iminka magaalada burco cashuuraha xoogga ka saarayo anugu waxaan qabaa inuu hal abuurka xoogga saaro oo dowladda hoose ay noqoto creativity meherado furato iyadu oo ay wax karayso oo dhaqaalo badan halkaa ka hesho sida iminka tusaale ahaan hangarka magaalada dhexoo kale priority uu noo ahaa isagana waan ku ammaanayaa maayar kale uu priority buu ahaa laakiin haddana uu ka leexday haddii iminka laga dhigi lahaa aanu dhisi lahayn oo dib habeynu ku samayn lahay deetana dadka laga karayn lahaa lacag fiican oo aan ka soo xaroon lacagta cashuurahaba nooga soo xarolad qodob kale isna ugu jira cashuurta haba lasoo qaataba cashuurta guryaha oo kale lasoo qaato laakiin fikir baan qabay anugu fikirkayga dowladda hoose magaalada burco uu ka shaqeyn waayo fikirkaan qabay aniga waxa weeye cashuurta qofka guriga leh aynu ka qoranno telefoon nambarkiisa cashuurtu waa 200 ilaa 300 oo ku noolaana bay ku wareegtaa ay ardiyadda wax la qaada bal ka waran haddii saad nambarkiisa aynu heshiis kula galno saadka iyo qofka iyo inagu heshiis saddexagale weeye oo 500 oo shilin bay noqonaysaa maalintii kaadhkiisa laga goosto kharashna inaga geli maayo shaqaalo badan geli maayaan automatic baa lagu kala goosanayaaba lacagta soo maad fahmin marka anugu waxaan qabaa leadershipkan qabaa waxaana tusaale usoo qaadanaya laba nin madaxweynaha iminka indonesia wadoda la yihahda 2015 ilaa 2012 magaalada yalo sukatra la yihahdo maayarka ahaan jiray markii la qiimeeyey guuluhu ay gaadhay magaaladaas waxaa ammaanta yeelanaya maayarka iyo maayar ku-xigeenku sidii ay u wada shaqeeyeen personalityga ama iyadu qudhida meesha soo gelaysa marka waxa weeyaan doorkaas waxaad leedahay waxaa qaadan lahaa duqa magaalada duqa magaaladu haddii uu iminka annagana naga faa'iidaysto
oo xilbanaadana uu ka faayso mid walba waxa uu ku naysay ee taas waxay u baahan tahay imiga Steve Jobs oo kale wad garaysaa kamiga Apple ha heba aad ka lagu amaano waxa kamida inuu recruitment qof walba halka ku haboon dhigo inuu qof walba knowledge ka ku jiro uu ka faa'iideysto isaga guusha yeelanaya laakiin anaguna wana la guuleysanayna laakiin guul darada imika hadii ay day dhacdaba imika waa early still waxa kamid sheegi karayno laakiin haddana waa goor imika la qiimeyn karayo burca halka uu socoto burca waa qiimeyn karayaan anuguna waxaan qabaa saddex siyaasadood oo imika burca isaga dambeeyay oo mid uu lahaa maayirkii hore magaalada burca midna uu lahaa maayirkan dambe uu leeyahay burca jooga saddex siyaasadood waa failure way maayirkii hore magaalada burca wuxuu xoog saar jiray dhulka dabatan magaaladii sirfay baa ka wada baxay ilaa 40 km shishadeeda dhulana magaaladii ba gaadhin marka xageeb uu kaga dayday fikirka xageeb uu ka keenay fikirkaas waan isweydiin karaa waayo magaalooyinka waa inay yeeshaan green belt xilada la xiro oo aanay intaa dhaafi karin marka dambe dhaaftana okay labada kanaan ku soo wadaa maari cabdirasaaq wuxuu xoog saarayay taxation ka wax leedo cashuuraha noocii doonta baad ka businesska ka guriyaha ka business kola kala qaad qaado anigu marar badan fikirkayga waan ku darsaday laakiin waan ku ixtiraamayaa bacdama uu isagu maayirkii magaalada yahay in policygiisa deyaadana u qaato taxationka waxaan aaminsanahay horumar laguma gaadhayo taxation badanna ama cashuur badanna ama dakhli badan magaalada kama soo xaruunaya waxaan aaminsanahay creativity entrepreneurship iyo dhulka ay danta guud ee magaaladu leedahay iminka uu naga xidhay laakiin lobbying baa loo baahan yahay oo dowladda in loo tago leedahay dhulkan burca way u baahan tahay burca waxay u baahan tahay inay iyadu isku filnaato laakiin si wax ku ool ah hadii intii maxay hayday ay xaqa dowladdu lahayd iminka ee sharcigu siinayay hadii lagu soo ururin kari waayo maxaad is leedahay awood bay keenaysaa awoodda iyo kartida loo yeelan karo in wax kale la abuuro maxay tahay waxay leedahay markaad iminka lacag heshid waxaad samayn karaysaa creativity kale oo inaad iminka tusaalahaan warshadaha oo kale iyo inaad dee nooca uga qayb qaadataan businessyo badanna waxaan anigu aaminsanay in la soo celiyo oo sida transportationka gaadiidkan magaalada ka shaqeeya waa mas-uuliyad dowladda hoose saaran markaas si taana loo helo waa inay dowladda hoose dakhli hesho dakhliga cashuuraha ka helimayno caawiman iyo caydhna ka helimayno oo haddii iminka leeya hay-aduhu ha na caawiyaan na caawin maayaan haddii israhada caawiyaan qol yaro waxay ku dhisayaan laba suuli laag bay ku dhisayaan marka waxaad aaminsantahay in dowladdu ay businessiyo bilowdo businesska taageerto marka dakhliga weyn magaalada laga soo saaro dhaqaalahan sidoo kale waxaan dareemaya inaad aada u dhalisan tahay ama aad uga soo horjeedid maayarka iyo habka wax u wada iminka dhawaanna waxaa jiray khilaaf soo dhex galay golaha deegaanka ee magaalada Burco kii koobaad ee golayaashan cusub ee la doortay ama kii labaad marka kii gabiley laga horreysiiyo khilaafkaas muxuu daarnaa laba qodob governance-ka marka laga hadlayo governance sida wax loo maamulo laba qodob baa inta badan ay dadku ku base gareeyaan waxay ku base gareeyaan performance ah in dee wax la qabto oo wax wanaagsan la qabto cadaalad loo qabto kow iyo process-ka hawsha loo qabanayo marka waxa la qabanayo intentionkiisu haba fiicnaado maayarka hadduu doono laakiin waa in xildhibaanadu ay ka war hayaan oo ay xoogogaal yihiin sidii ay wax u dhaceen iminka marka lacag lasoo deynsanayo tusaale ahaan ka soo qaad bankiga laga soo deynsanayo anigoo guddoomiyihii dhaqaalaha ay dee waynaan ogahay maaha in laga qaryada marka waxyaabaha khilaafka berigii ka kacay waxaa ka mid ahaa kiisas badan oo dhacay oo aanay golaha deegaanku xog ahaynin baa jiray si fiican laakiin mida taas ka dhigneyn haddii uu fulinti yahay in muxuu hayda awooddiisa tahay inuu tusaale ahaan lacagtii miisaaniyadda aada loo ansixiyey miisaaniyadda maaha taan ka hadlaynaa waxay ahayd lacag lasoo amaahday iyo halkay ku baxday labadaaba waan u baahnay inaan ogaano si wacan halkay maraysaa marka walaahan ma garanayo iminka xisaab xidh ilaa iminka maan arag lacagtaas soo baxday iyo xisaab xidh oo laga keenay majitaaba iraatay waan gartay doorkaagu muxuu doorkaad ku lahayd marka khilaafkaas muxuu ahaa khilaafka anugu doorba kuma lahayn ee waxay ahayd in isa sax golaha deegaanka gudihiisa ka taagan oo wixii khaldamay in dib loo soo celiyo marka dhowr kiis buu ahaa waxaa jirtay intaan muxuu ahayd khilaafku soo badbixin aan warbaahinta aydan loo soo bandhigin inaad muddo yaruun ka hor aad halkan Hargeysa ka laabatay wax xidhiidha taas ma ka dhexaysa khilaafka ka hor inaad Hargeysa ka laabtay anugu oo Hargeysa joogtay anugu axmed ha Hargeysa joogtay maxayday wasiiro gobolka kasoo jeeda aad kulanteen axmed ahaan waxaan kuu sheegayaa dowladda hoose magaalada Burco hadday xukuumadda tahay hadday xisbiga kulmiyo tahay faragelin kuma hayaan tawan ku ballan qaadaya waxaanan anugu madaxweynaha Muuse Biixi ku amaanayaa markii doorashadu socotay golayaasha deegaanka kulmiye iyo xukuumaddu may soo faragashan khilaafkii maalintii dhowita dhexay taagnaana shaqaba kumay lahaynba laakiin khilaafku wuxuu ka kacay arrimo hoose oo Burco u yaala sida jidad dee aan ugu nimiyo jidad ahaa oo la dhuleeyey markii dambe oo la isweydiiyey la yidhi waa maxay u dhacdo xaafadda siilada ku yaala imika jira
متي قبدي بين شغنا برنامج كوا حرابة رأيك أجا مجال البرعي مكا سيد هراو وقحو قارسن تهاي كتشدي بعد كشهاتين وسيكلاو دجنو حقي دولة دي هالسنة تمرتي دي يود دي واتكران إسا مركب واحد صدنا لا يقام حي كلا تدينا بهي هو هنا مجال هذا كتشيرة يدينا عيادة تهين مدنان تيسي سو دولة دي هالسنة ورت مجال البرعي كومي كتشرتا بالحقيقة حق نقالها مركب لا يقو حق هلا بورك مركب لا يقو برعي ويدن بيسا ملا بدل مكث كيكت أناكو وحنو أركا قفكو مركب دوري إنه شق قبته صدح ميلادهم بوحكة قادن كريه إنه موضوع أودوني وحكة قبته إنه literature كي يقرا على ذا اللي جسمه بوقت تلقى قري وحكة قريه إنه بحب ذلك بك بحود يا ترى مقالو ينكو صوت إذا هرم الجاري مرك هرونه هردي إياه إنه تد خبراء لا تشذو حقتك قاته أنا قوي مك بغردو ماشي ليه ده وقتنا كان كي مي فرانسيسكا وسجاشمات كواحد هيد مقالو دي ما تبيه هيدو ميل ولا بق قرا على ذا خمر قال قعبه أي أولي تري ألان شوبير نيل هذا أي ماير لو قد جاي ألان شوبير مقالو ده نور قطب كبدلي وحكم إذا إنه مقالو ده عاصمة دارته يسكو حري مقالو ده بغردو عاصمة باقي إنه يسكو حري ترامب ومركز سمي لا بس عدد يبرو كلا سعداء يدو ليست نسكو ده هذا فوقي هاي مركز أرتو برعو إنه رجيس لو صاحره وقول يران way burca markii horeba disadvantage badan bay haystaa mar labaad kana advantages way haystaayo burca biye leedahay waa meel deegaanka ku fiican waxay markaa u baahan tahay in iyaguna is aaminaan oo waxyaabo badan burca gudahaa ka qaldan yihiin oo dadka burca ku nooli waa dad hata aan imika motivation code ama dhirinantoodu u hooseeyaa imika magaalada beer oo kale oo la doonayo inay waraabiso cunto ahaan burco iyo gobolka togdheer oo kale cawsba ka baxa cawskana iyaguma beeran dadka halka degree isi aus kisa iska baa marka motivation ka dadka burco aad iyo aad boo hooseeya anuu waxaan u arkaa marka golaha deegaanku ee magaalada burco ama mayor ku halid garayo oo qorshayaal waara la yimaado guulkeena ama golaha deegaanku is dhageysto oo macnaheedu golaha deegaanka golaha deetana talooyinkiisa la is qiimeeyo oo ni walba hal tuujiyo in badan baan imkiisa la joognay waan fiicnaan lahayd runtii intaan shaqo la bilaabin in la is barto oo qof walba la barto marka waxa kala kamida imika education ka magaalada burco dadku waxay baranayaan waxaan ku shaqo tagayba marka wi doodo ninka aan ku sheegay madaxweena ka imka Indonesia marku ma jira kan jira Jakarta waxa kamida waxa ka qabtay training ka iyo education ka kan Alan Shubey boqdo isaguna kamida waxa uu ka qabtay wax kitchen industry ga imka dadkeena hadii la baro sida cuntada loo kariyo hudhala badan bay sameysan lahayn waxa sameysan lahayd tan in dadku Soomaaliland wadamada gobolada kale ay shaqo tagaan oo ay hudhala ka furtaan marka education ka iyo waxa weeye motivation waxyaabaha suuxay baheen in wax laga qabto dadka gudahooda magaalada in lagu xiro external ka ay ugu horeysay magaalada Hargeysa waa sunaagsan aad iyo aad maasanta Ahmed Xis Dirbaan intaasna daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka waga tuska Cabdullaahi todobaadkan intaynu barnaamijka kala ku kulmi doono amaana Alle